kambaniga Prakasha ayaa maanta ka mid ah boqolaal kambani oo ka qayb galay carwada ganacsiga ee Hargeysa. Waxaanu halkaa ku soo bandhigay wax soo saarkiisa kala duwan. Waxaan iibinaynaa shaahan oo kale, Scott Bowman sameynay, kan $4 buu ahaa, Scott Bowman sameynay. Way, kan $5 buu ahaa, $3 baan ku dhignay. Waa kirisha goolkii. Kan waa xaweeyaan 11 kilo, waxaan ku dhignay $11. Kan wuxuu ahaa $3. Waxaan ka dhignay $1 baan ka dhignay. Waxaanu haynaa 9 shaah oo kala nooca. Waxaanu haynaa slim fitkii, kii xaydha yareynayay, kii caloosha socodsiinayay. Shaahyo badan baanu haynaa. Marka carwadan waxaan ku soo bandhignay intaasoo shaah oo kala duwan oo intaba aanu ku samaynay discount. Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Sam News TV, Hargeysa.